kumishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa habeenkii caawa soo gabagabeeyay goobaha kala duwan ee uu ka howlgalay 30 maalmood ee ugu dambeeyay waxana habeenkii caawa ku soo xarodeen shaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidkii iyo qalabkii kala duwan ee kumishinka doorashooyinka oo ka socday 3 goobood oo magaalada Barbara iyo waliba goob ku taala magaalada Lefaroog iyo goob ku taala degmada Sheekh in masuuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara iyo sidoo kale tariyaha ciidanka booliska iyo masuuliyiinta kumishinka doorashooyinka u qaabilsan gobolka Saaxiib ayaa ka qayb galay munaasabada lagu gabagabeeyay howlahan lagu soo xidhay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 30 maalmood ee u dambeeyay ka socotay gobolka Saaxiib gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee degmada Barbara Canaan Axmed Roble iyo sidoo kale gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxiib Xamud Cali Maxamuud oo iyaguna halkaas ka hadlay ka warramay habka ay u soo gabagabeen howlahan qaran ee komishinka doorashooyinka ka waday gobolka Saaxiib waxa ino soo gabagabeey gudahaan diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha taas oo ino soo bilaabatay 18 December 2022 diiwaangelinta goobaha degmada Barbara oo ka koobnaa 18 goobood waxaan soo xaraday 15 January goobii regularka ahaa ee ka baxsan magaalada gudaheeda aawna waxaan soo xaraday 4 goobood oo kala ahaa 3 goobood oo magaalada Barbara gudaheeda ah iyo hal goob oo la furuga goobahaas oo ku shaqeynay regular iyo update waliba sida kaar diiwaangelin cusub iyo goob beddelasho iyo waliba kaar lumay diiwaangelintu ah xuquuq aasaasi ah oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu siiyay muwaadiniinta waxay u qabsantay degmada Barbara si wanaagsan oo nabdoon halka waxaan ka bogaadinayaa ka qayb qaadashii sharafta lahaa ee naga qayb qaatay sidee u qabsoomi lahayd diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha waxaan sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba anagu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Barbara sida quruxda badneed ee isku diiwaangeliyeen in xilliga kaar qaybintana ay soo doontaan kaararkooga waxaan loo soo gabagabeeyay diiwaangelintii ka qabsoomaysay dalka 23-ka sanadka 2023 diiwaangelintaas oo laba wajiga ahayd wajigii hore halkan aan ku soo xidhnay 12 bisha maanta oo bishu ay tahay 26 iyo si toos ah u soo gabagabowday diiwaangelintu gobolku dhammaan goobihiisi si nabad ah inoogu soo xaroodeen degmada Barbara iyo degmada Sheekh labada degmaba si nabad ah u soo gabagabowday galabta 6:00 galabnimo intii dadka kuyu halka taagnaydna si fiican baa loogu shaqeeyay ilaa 7:00 fiidnimo howlahaasina si fiican oo nabdoon bay u soo gabagabowdeen Commissioner Fadmo Ismaaciil Cabdi oo iyadu ahayd commissionerka qaabilsan gobolka Saaxiib ee 30 maalmood ee ugu dambeeyay ka howlgalaysay ayaa tilmaantay in si nabadgelyo ay u soo xarodeen qalabka howlwadeenada iyo gaadiidka kala duwanaa ee ku howlana howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Anu mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxiib oo ugu horeeya bara saabku mayorku taliyaha qaybta oo aad in madaxda commissionka gobolka heer degmo iyo heer gobol oo iyagana aad iyo aad loola shaqeeyay waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaamacadaha ee supervisoriska lahaa iyo operatorka lahaa ee nagala qayb qaatay howlgalkan diiwaangelinta oo aad iyo aad loola shaqeeyay muddada bisha ahayd waxaan noo soo xaroday si amni ah 15-kii dambe oo gobolka Saaxiib ay taalo 5 goobood oo 3 goobood oo degmada Barbara ah goob Lefaroog iyo goob Sheekha 5 goobodna si nabadgelyo ah inoogu yimaadeen waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in hawshaasi ay noogu soo gabagabowday amni dhammaanteed inagala qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka 30 cishe aanu joogayna mas-uuliyiinta gobolku aanay naga caqaadin iyo howladeenada commissionka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan degmadeenaha degmada Saaxiib ugu baaqayaa sidaa imanka ay isu diiwaangeliyeen ee ay diiwaangelinta waqti u siiyeen inay kaar qayb qaadashadana ay waqti u siiyaan oo ay waqtigooda iska soo jaraan waayo imanka wax fara badan ayay diiwaangelintani socotay oo 3 cishay meel ka socotay meelo waxay ka socotay 15 cisho dhammaan howlgal dambe la soo galayaa oo ah kaar qaadasho nin walbana goobti uu ka galay baa la keenayaa inay dadka degmada gobolka Saaxiib waxaan ka codsanayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay kaarka marka la qaybinayo cid waliba kaarka ay qaadato halkii ay ka gashay ay ka qaadato taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxiib Muuse Xasan Kaahin iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaas ka hadlay oo mahadnaqay howlwadeenada iyo komishinka doorashooyinku habka uu soo gabagabeeyay howlihii qaran ee muddada ka soo waday gobolka Saaxiib iyagoo fariin u diray bulshada gobolka waxa caawa oo bisha 26 si nabadgelyo loogu soo dhamaaday dhammaan
sanaadoodii diiwaan gelinta oo loo socday muddo 30 maalmood ee qaybtii dambe ayaa maanta caawa noo soo xarootay oo si nabadgelyo dhamaantood ku soo dhamaaday waxaan aad kale u mahadnaqaynaa oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala u mahadnaqaynaa nabadgelyadeena ugu bilaabantay ee ugu dhamaatay ee maamulka gobolka iyo dhamaan ciidamada qaranka kala noocaa ee booliska ugu horeeyay ee ka howlgalay iyagana waan mahadnaqaynaa ugu dambeyn bulshada reer Bariga waxaan la wadaagayaa hawsha waa yar badan maynu ku nahay dadku marka hore si hagar la'aan bay isu diiwaan geliyaan marka kaar qaadashada ee kaarkaagu yimaado si aad markii horeba waqtigaaga u siisad waqtigaaga isaga jartay inaad is diiwaan geliso yaani mar labaad inagu dhicin in tiro badan ama tiro dada oo muwaadiniin is diiwaan gelisina kaarka qaadan waayaan waqtigii inagu dambeeyay 16,000 oo cod 16,000 oo isdiiwaan geliyay kaarkoodii ayaa la kasal gareeyay markii cid soo doonan weyday marka muwaadiniinta reer Berbera ama dhammaan gobolka saaxiibba waxaan aad ugu adkeynaynaa xaq iyo xuquuqda aad u leedahay in lagu doortaana wax doorato awoodda aad wax ku bedeli karto heerarka maamul ee kala sarreeya madaxweyne baarlamaan iyo golo degaan baad ku bedeli karto kuna dooran karto cidda doonaysa waa waqtiyaarka oo dastuurku siiyay inaan luminin aad baan idinku adkeynaynaa gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi ayaa isaguna sheegay in si habsamiya ay u soo dhamaadeen howlihii diiwaangelinta codbixiyaasha bulshaduna ay si weyn uga qayb qaadatay komishanaarka iyo gudoomiyaha gobolka iyo halwadanada kale dhammaan la wada shaqeynayay sida fiican ee hagar la'aanta ee hawlkarka ay u shaqeeyeen ayaa nagu mahadcelinaya waxaa kaloo nagu mahadcelinaya ciidamada qaranka ee nabadgelyada sugay dhammaan goob kasta oo ay ka jirto diiwaangelintu mar walba goob joog ahaa oo iyaguna heegan ku jiray baan iyagana mahadcelinayaa intaa waxaan ku darayaa un raacinayaa hal fariin oo dadweynaha u dirayo oo muhiim ah runtii waxa weeyaan sidii aynu hore u aragnay dad fara badan baa intay isdiiwaangeliyaan kaarka soo doonan waayey hore ay u dhacday dadku halka nin walba halkuu iska diiwaangeliyey kaarka u soo doonto marka labaad fariintan u dirayaa waxa weeye dadweynaha dadka isdiiwaangeliyey markay kaarka qaataan kaarka waa in la xafido